kulanti wacan daawadeel waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyay ee xilligaani ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale bariga dhexe mas-uul heerkiisu uu sareeyo waa wasiirkii hore ee difaaca dalka ruushka waxa uu ku sugan yahay dalka iiraan sababaha keena in xilligaani uu tago dalkaasi iiraan falanqeyn ayaa daawan doontaan daawudyeel waxyaabaha kale aan idin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona halkee ayay maraysaa xaaladda dalka bangaladesh waan idin soo gudbin doonaa sidoo kale waxyaabaha kale aada daawan doontaan waxaa ka mid ah miine ayaa la qaraxday ilaa iyo toddoba askari oo israail ah oo ku sugnayd magaalada gaza afar ka mid ah dhaawacoodi waa qatar barnaamijhka ayaad ku daawan doontaan maxkamadda i c c da waxa ay sheegtay in xaaladda dalka suudan ay ka sii dareyso warbixin maanta ay soo saartay ayaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda jida gaza xiisada u dhexeysa iiraan iyo sidoo kale isra-iil xisbullah waan idin soo gudbin doonaa kooxda xuutiyiinta ee wadanka yemen waxa ay soo rhideen diyuurad nooca aan duliyaha lahayn oo soddon iyo shan milyan oo dollar ugu fadhiisa dowladda mareykanka baramiayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ay noogu soo kordha intaanu barnaamijka kuguda jirno ayaad daawan doontaan daawada wixii aragtihii fikra araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faallada adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa fallan hanaga tegin intaanu muuqaalka ka dhammeynayno ama warbixinadaan ka dhammeyn doonno sii sheergaray saaxiibadaada sii gaarsii muuqaalka oo lagaray si ay iyaguna noogu soo biiraan oo ay ra-yigoodii nala wadaagaan waa hagaag soo dhowo daawade waxaynu markaani ku horumari doonaa dhinaca iyo dalkaasi iiraan tehran maanta waxa ay qaabishay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka ruushka kaa oo booqasho ku tegay magaalada teheran ee caasimada dalkaasi iiraan xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dalka ruushka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu hadda uu kulamo ad adaga ula leeyahay madaxda dalkaasi suudan wixii ka dambeeyey dilkii khaarijin ee loogu geystay magaalada tehraan madaxii hore ee s xafiiska siyaasadda ee xukuumadda gaza ka jirta ee xamaasa waa ismaaciil haniya ninkani lagu magacaabo sergei schuwego ayaa maanta oo isniinna waxa uu tagay magaalada tehran isagoo wadahadalola leh mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wadankaasi iran booqashada shuwego oo horey usoo noqday wasiirkii hore ee difaac ee dalkaasi ruushka ayaa waxaay imaaneysaa iyada oo dowladda ruushka maalmihii ugu dambeysay la tuhmayey in diyuurad nooca milatariga ay ku geystay gantaalo aada heerkooda u sareeyo kuwa uo xitaa ka gudbi karaa nidaamyada heer difaac oo ay dowladda israaeil ay haysato ninkan waxa uu kulamo uu la qaadanaya hayaal yiri madaxa e guud ee golaha sare ee amniga qaranka iiraan cali akbar axmed yan sida ay kusoo waramayso wakaalada tasniim ee dalka iiraan booqashadiisa hadafka waxaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya dowladda ruushka iyo sidoo kale dalkaasi iiraan dowladda ruushka hadda waxa ay ka faa-iideysaneysaa ayaa lyiri cadowtinimada ah israail iyo sidoo kale iiraan iyo sida ay dowladda mareykanka ay isberbertaag ay ugu muujinayso ama taageero ay ugu muujinayso dowladda israael dhinaca kale wakaalada ria novist ee ruushka laga leeyahay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in master shuwego uu la kulmayo madaxweynaha wadanka iiran mascuud basikshan iyo mas-uuliyin kale oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi iiraan iyo sirdoonka wadankaasi iiraan waxyaabaha laisla meeldhigi doono sida ay xoguh ay sheegayaan waxa qeyb ka a dejinta istiraatiyad guud oo loogu argudayo madaxii hore xafiiska siyaasadda ee waa kooxda xamaas ismaaciil haniya ninkan booqashadiisa ayaa waxa ay dab kusii shidi doonto ayaa lira walaaca israa-il ay ka qabto in dowladda wadankaasi iiraan ay iyadu jawaab celin aada u kululah ay ka bixin doonto dilkii loo geystay ismaaciil haniye madaxii xafiiska siyaasadda ee urarka xamaas ee lagu dilay magaalada tehraan kadib markii uu ka qaybgalay xafladdii acleemasaarka ee madaxweynaha wadankaasi iiraan daawada sidee ayaad u aragtaa wasiirkan isagu waa wasiirkii hore ee difaaca ee ruushka ee tegay magaalada tehraan maxay ka bedeli doontaa istraatiijiyada dowlada iraan ay ku doonayso in ay ku duqeyso ama ay kula dagaal dasho dhinaca iyo israa-il aragtidaada waxaa nogula wadaagi doontaa qeybta hoose faallada adigoo arrimahaasi kasoo aragtay dhiiban doona waa hagaag dhinaca iyo magaalada gaza haddii aynu fiirino wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ilaa iyo todoba askari oo israa'iil ah lagu bartilmaameydsaday miino dhulka lagu aasay afar ka mid a askartaasi ayaa dhaawacooda uu khatar yahay dhaawacoodii waxaa loo duuliyay dhinac iyo magaalada tal aaviiv kuwa kale ee dhaawacoodii khafiifka yahayna waxaa la geeyay goobo kale cisbitaal oo ay ka sameeyeen ciidamada israel gudaha magaalada gaza balse warbaahinta israil ayaa kusoo waramaysa in arintan amaba dharbaaxo ama jab xoogana ay ku noqon doonto ciidamadoodii maadaama ay hadda khasaare xoogana ay ku socoto ciidamada israel waxaa ugu dambeeyay dagaalkii ugu xooganaa ee axaddi ilaa iyo sabtidii dhacayay ee ka dhacay magaalada gaza iyo kanyunis halkaasi oo la tilmaamayo in jab xoogana loogu geystay ciidamada israil ee hadda dagaalka kula jira kooxaha hubeysan ee falastiiniyiinta sida kooxda xamaas kooxda saraaya al qudus kooxda kataaiba cize din al khasama daawada sidee ayaad u aragtaa jabka xoogan ee hadda israil kasoo gaaraya dulaanka amaba dagaalka ay ka wado magaalada gaza iyo bartilmaameedka lagu hayo askartoodii wixay aragtay fikir earaad inoo heyso waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faallada adigoo arrimahaasi kasoo areegtay dhiiban doona waa hagaag daawad yaal waxaa anoo soo socdaa warbixino kale balse waxaa kasoo horumari doonaa qadar yar oo xayesiisa

ao la keen soomaaliagaarahaa muqdisho waagaag halkaasi hadii aynu ku dhaafno dhegeysayaala ama daawadayaal qadarkaasi xayeysiin markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi suudan maxkamadda dembiyada caalamiga ama maxkamada i c cda ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in xaalada dalka suudan ay ka sii darayso dadku waxa ay qarka ay u saaran yinn yaaliyarey xitaa in ay wax ay cunaan ay waayaan waxaan gacanta kusoo dhigi doonaa hayay tiri maxkamadda i c c da dad weliba oo ka dambeeya ama ciidan weliba oo ka dambeeya kofsiga dilka caruurta iyo askareyntaba kuwaasi oo la bartilmaameysan doono daawad oogaha guud ee maxkamada dembiyada caalamiga crim qan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dembiyo dagaal oo ka dhana caruurta dadka rayidka ay ka sii socdaan wadanka suudan gaar ahaan gobolka darfuur waxauu sidoo kale uu shaac ka qaaday in warbixintiisa uu u gudbin doono golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxauu hadalkiisa intaa uu ku sii daray in ay bartilmaameysan doonaan saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga kooxda dacmi sariix ee la yidhaahdo ee r s f oo ay dowladda imaaraadka ay gadaal ay ka reexdo waxaa lagu eedeynayaa ciidamadaasi in inta ugu badan falalka kufsiga dhibaateynta dadka rayidka inay ka geysanayaan wadankaasi suudaan awarbixintamaxkamadaic cda falankeynta waxaad nagula wadaagi doontaa ama doodaada qeybta hoose faallada adigoo arrimahaasi kasoo areegto dhiiban doona daawad el waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyoy warbixino wixii xilligaan ay ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo sidoo kale bariga dhexe tani kulanti dambe waa saaxiibkiinu idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo